كان وعشركي سدحي تماناد وحنا كبرنانا simple present tense عوان وحاوه describing your day لكن وحنا كبرنانا tense كي ugu horeeyay tense yada ayaan كبرنانا simple present tense ama present simple waxaa loo isticmaalaa cashirkii ka horreeyay waxaan soo qaadanay caado maalmeedka soo qaadanay Soomaan caado maalmeedka ama maalmaha waxaa sameeyay maalin walba waxaa sameeyay marka waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo wixii aad maalin walba sameeysid ama wuxuu qof maalin walba sameeyo maalin walba waxaa sameeysid maxaa kamid ah inaad raashin cuntid ayaa kamid ah marka I eat lunch qale cunto ayaan cunaa every day maalin walba marka waxa aad maalin walba sameeysid ama maalin walba soo laalaabto ama si joogto u soo laalaabto oo kale ayaad ku isticmaalaysaa ama ku sharxaysaa simple present tense Kabar Academy oo ah application luqadda Ingiriiska aad si fudud uga baran karayso adigoo isticmaalayno manhaj caalami ah oo la dhaho CEFR Commonwealth European Framework of Reference for Languages ayaa la dhahaa iyo isbuuc walbana 2 jeer ayaa live la soo galaa haddii aad xiiseynayso applicationka linkigiisa qaybta comment descriptionka waad ka heli karaysaa insha Allah marka wuxuu ku dhahayay use the present simple tense to talk about the things that you do regularly waxa aad maalin walba ama si joogto ah u samaysid ayaa loo isticmaalaa qasam ma aha inaad maalin walba samaysid isbuucla ay noqon karaan waxa isbuuc walba samaysid ay noqon kartaa wixii aad sanad walba samaysid ay noqon kartaa wixii aad 10kii sanaba hal mar samaysid ay noqon kartaa laakiin wax soo laalaabto weeyaan wax oo joogto soo laalaabto ayaa loo isticmaalaa for example when you normally go to work xilliga shaqada aad oo kale ama xilliga qadada cuntada oo kale or when you eat lunch marka sidaas weeyaan marka waxaad u baahan tahay si aad u sameyso to make present simple use the base form of the verb waxaad isticmaalaysaa verbka originalkiisa ayaa isticmaalaysaa adigoona to ku darin without the infinitive ayaa la dhahaa the infinitive form without to adoon to ku darin marka verbka kaligiisa ayaa isticmaalaysaa adoona to ku darin marka waxaad leedahay I eat lunch at noon every day maalin walba waan qadeeyaa ama qada ayaan cunaa eat waa cunid weeyaan qada ayaa cunaa at noon duhurkii every day maalin walba duhurkii qado ayaan cunaa alright I eat marka waa intaas weeyaan I eat lunch at noon every day maalin walba qada ayaan cunaa duhurkii alright marka adiga marka iska hadlayso waxa weeyaan I eat waaye marka laakiin qof saddexaad ka hadlayso kale ama ayadu way cuntaa aad dhihi rabtid oo kale waxaad leedahay she eats ayaa leedahay lunch at 2 p.m. every day marka farqiga u dhaxeeyo adiga markaad iska hadlaysid markaad qof saddexaad ka hadlaysid waxa weeyaan qofka saddexaad s ayaa loogu darayaa faabkiisa she eats ayaa dhahdaa ayadu raashin ayay cuntaa waa fahanteena rajaynaya he eats they maxaa la dhahay it eats marka sharci ayaa inoo soo socda marka sharciga ma doonaya inaan ka hor dhaco marka qaybta ku xigta aan gudubno marka alright qaybta ku xigta marka tusaalayaal weeyaan present simple further examples tusaalayaal waxaan dhahnay marka adiga iska hadlaysid wax isa kuma daraysid markaad laakiin qof saddexaad ka hadlaysid s ayaa ku daraysaa laakiin marka qofka aad la hadlaysid aad ka hadlaysid oo kale adiga aad leedahay you eat aad leedahay marka qof saddexaad marka dhahay waxa ula jeedaa qofka aad la hadlaysid qofka baxr aniga weeyaan qofka hadlayo adiga ayaan kula hadlooyaa marka she oo kale waxaan ka hadlooyaa qof saddexaad ayaan ka hadlooyaa oo aniga iyo adiga naga madax banaan marka adiga kula hadlayo kale waxa leeyahay you get up ayaa leeyahay you get up at 7 o'clock waxa kacdaa 7 subaxnimo ayaa kacdaa you get up waxa kacdaa 7 subaxnimo alright markaan ka hadlayo annaga iska hadlayno marka aniga iyo dad kale aan iska hadlayno kale waxaan leenahay we start work at 9 o'clock waxaan shaqada bilownaa 9 ayaan shaqada bilownaa we start s ma raacinayno you-na s ma raacayso alright waxa kale s raaceenin markaan dad badan ka hadlayno kale ayaga markaan leenahay oo kale they leave work at 5 shaqadu waxay ka soo tagaan 5 ayay ka soo tagaan alright waxa ku soo har marka wixii s lagu dari lahayo s waxaan soo sheegnay in she oo kale s lagu daro he s ayaa lagu daray ayadana she gets up at 5:30 a.m. he starts work at 11 a.m. shaqada wuxuu bilaabaa asagana at 11 a.m. s ayaad ku daraysaa ujeedaa s ayaad ku daraysaa dhamaantood alright waxa kale s lagu daraa qof marka magaciisa sheego kale hebel oo kale marka dhahayo Bob leaves work at 7
7 p.m. shaqada wuxuu ka tagaa Bob 7 ayuu ka tagaa. Marka intaas waa fahanteen aan rajaynaya. Marka halkan waxaa lagu soo koobay sharci ayaa lagu soo koobay. Halkan sharci ayaa lagu soo koobay. Sharcigu muxuu yahay? Subject, verb iyo rest of the sentence. Subjectigaada markuu yahay I, you, we iyo they markay yihiin saddexdaasi subject markay tahay oo kale, verbka waxba kuma daraysid, sidiisa ayaa usoo qaadanaysaa, s kuma daraysid. Alright, he, she iyo it markay tahay s ayaa ku daraysaa. wuxuu kaloo ka booday meeshaan qof magaciisa sheegtid oo kale, marka cali dhahaysid oo kale, marka cali aa dhahdo oo kale eats ayaa noqonaysaa. waa fahanteen aan rajaynayaa. ama markaa dhahaysid oo kale the dog oo kale, ama egg oo kale, ama bisada oo kale, it waxaa la wixii bini aadan ka soo haro oo kale, marka kaligood magaciisa sheegaysid oo kale asagana sidaas oo kale eats ayaa leedahay.